jaamacadda Togdheer University oo ka mid ah jaamacadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Burco ayaa waxay u furtay in ka badan 1500 oo arday oo ka mid ah ardayda kala duwan ee ka soo baxaysa sanadkani fasallada Form 4 ka ee dugsiga Sare Tababar kor loogu qaadayo tayada waxbarasho ee dhalinyaradaasi iyo sidoo kale sida ay u dooran lahaayeen dhalinyaradani mustaqbalkooda aqooneed ee jaamacadeeda Tababarkani waa mid muhiim ah waxa faahfaahinta bixiyay Fuad Aden Cabdillaahi oo ah madax ardayda ee jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco jaamacadda Togdheer University waxay bilowday toobar ay u qabanayso ardayda Sekondariyada ka baxaysa ardaydaas oo tiradoodu dhaxaysa 1200 ilaa 1500 arday aan jaamacad waxay siin doontaa training socon doona laba xisho training kaas ay ardayda siinaysa jaamacadu training kaas waa training free ah shahaadana ay ku qaadan doonaan shahaadasina ay tahay free training ka waxa la yiraahdaa life skill training baa la yiraahdaa ama xirfada nolosha hadii jeer ardaydu markii Sekondariyada ka baxaan xilligaas waa xilliga ay qaataan go'aamada masiirka ee noloshooda ku saabsan waxay u baahan yihiin marka inay xirfado yeeshaan nolosha life skill inay yeeshaan xirfada nolosha sidaa daraadeed jaamacaddu markii research sameysay waxay aragtay in ardayda gobolku ay u baahan yihiin training loo yaqaan xirfada nolosha waxaana ay u bilowday maanta oo jimca 150 arday oo ugu horeeyay 1200 arday ilaa 1500 arday inuu dhaxaysa hadii ay beedmo waxaanay qaadan doonaan dufcad kasta waxay qaadan doonaan laba cisho ayuu ku dhamaan doonaa dufcad kasta waxaanu dhamaan doonaa training kasi ilaa inta aan ka dhamayn doono 1500 ee arday hadii ay yiraahdo in ujeedada aanu ka leenahay waxa weeye in aanu ardayda aanu weyn in ardaydu ay si fiican u fahmaan xirfada nolosha sidoo kale go'aamada ay qaadan doonaan ee ah in xilliga noloshooda ugu muhiimsan ay ka qaadanayaan oo ah ardaygu markuu Sekondari ka soo baxo ee uu jaamacad galayo mushkilado fara badan bay la kulmaan mushkiladaha waxaa ka mid ah tahriibka waxaa ka mid ah shaqo la'aan waxa kamida in ardayga oo fursad waxbarasho heli waayo oo dhaqaale sababo ama waxyaalo kale sababan saadraadeed ardaygu wuxuu u baahan yahay inuu xirfad nololeed u yeesho si uu uga baxo mushkiladaha hadii ay yiraahdo jaamacadda Togdheer waxa u taagan tahay tayeynta dhalinyarta gobolka Togdheer iyo Soomaaliland ba waxaanu training kan noqon doonaa kii koobaad laakiin ma noqon doono kii ugu dambeeyay hadii ay yiraahdo waxaan leenahay ardayda gobolku ha ka faa'iideystaan waa fursad qaaliya oo aad iyo aad u muhiima waxaanan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaatay furitaanka ama training kaasi inuu qabsoomo hadii ay yiraahdo aad baad u mahadsantiin dhamaantiin iyo saxaafadda isku soo wada xoriyo jaamacadda Togdheer University ayaa ka mid ah jaamacadaha fara ku tiriska ah ee bixiya aqoontayadoodu sareysa gobolka Togdheer sidoo kalena waxay jaamacadda Togdheer University ay xoog saartaa kor u qaadida iyo tayeynta ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacaddan iyo sidoo kale dugsiyada sare ee gobolka Togdheer waa Khalid Bakayle Fogaanta Rakoxo Star TV Burco